adigu oo nabada iskaga bax waxbaha dhageysan hadalka Axmed Bashiir anigu maaragtay kaalay dhageysa kuma oranayo laakiin maaragtay fikradahayga aan sheegayo maaragtay waad ka soo horjeedsan kartaa laguma qasbayo maaragtay fikradaadana waa dhiiban kartaa telefoonka xitaa waa nii soo qori doonaa waxa weeyaan maanta kolley barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Leopoldiska Somali State anagu waxaan ugu baaqaynaa baaq dheer aan u soo jeedinaynaa horena waan ugu sheegnay Leopoldiska Somali State hooyaa dhashay xaas buu leeyahay ubad buu leeyahay aabbiyo hooyuu leeyahay aabbaha iyo hooyadaa laba jeer kuma dhali doonaan anagu taan kuu sheegayna taa weeyaan Leopoldiska Somalida dhegaha furta Leopoldiska Somalia dhegaha furta hooyadaa laba jeer kuma dhalayso mar bay ku dhashay ku soo korisay aad ma aragtay noqotay taam noqotay ood ma aragtay Leopoldis noqotay hooyadaa dib dambe kuma dhalayso Leopoldiska Soomaalida u dhageysta hadda meesha laydiin soo waxaa la soo dhigtay Leopoldiska Soomaalida in dabka lagu shubaa la rabaa way dhammaaday wixii lagu shubay kale ciyaalkii oromada saad wada ogsoontihiin way is wada dhiibeen oo maaragtay OLF ay isu dhiibeen qaarna maaragtay way dhinteen allah yarxamu maaragtay lagama gaadhsiinayo Luuska Soomaali iyagaa uu dihinan oo maanta Mustafa Cagjar uu banaanka soo dhigtay Mustafa Cagjar ubadkiisa meel buu dhigtay wiilashiisa meel buu dhigtay bal car wiilashiisa ha u diro juntada uu ummadda Soomaalidu sheegayo ilaa wiilal buu leeyahay maaha wiilashiisa war Mustafa Cagjarow wiilashaadu ha galaan car haddaad nin tahay ubadkan masaakiinta dadka ha ka galaafin dad masaakiina dhalay Leopoldiskan laga yaabaa dadkaasi maaragtay inay lahaayeen berri buu wax noo qabanayaa oo maaragtay wax noo tarayaa oo maaragtay Leopoldiska usoo galay ubadka ha ka halaagin ummadda aan u taan kulahay Mustafa Cagjar oo taawiyeen Leopoldiska dib dambe looma dhalayo runta aanu inii sheegi Leopoldisow meeshan waa lagu kala guuray Leopoldisow haddaad aqli leedihiin oo aqli inigu hadhay meeshan waa lagu kala guuray wax yar baaba hadhay dareeska iska daadiya intaa ay imanayaan xoogga dimuqraadiyaddu dareeskaba iska dhiga oo ma aragtay meelo kale isaga guura laakiin dagaal baan galayna haddaad tiraadiin waxa weeyaan ubadkiinu way gablamayaan naagihiina ma aragtay haddana qurux badan guursatay kolka horeba gaadmaad ku jirtay waa lagu gaaday ha naga quruxda badan ninkii guursada kolley gaadmu ku jiraa moogta kolley adoon dagaal ba gelin waa lagu gaaday rag baa ku gaaday moogta naga quruxda haddaad guursatay kolley rag baa ku gaaday rag baa dhimashadaada un sugay war goortuu ka dhiman tani goortuu meel ka tagay tanida haya Mustafa Cagjar dan inigama leh haddaad wax maqlaysaan weeyaan Mustafa Cagjar dabka inuu inigu shubo dib ugama joogsanayo aqli hadduu inigu haray anagu ummadda Soomaaliyeed Leopoldiska Soomaaliyeed mar horena telefoonaan nii soo qoray oo war telefoonada kala xidhiidha dariiq baa laydin saari oo maaragtay si fiican dariiqa laydin tusayaa mas-uuliyiinta Leopoldiska Soomaaliyeed telefoonka ha wacan baan telefoonkii qaar baa wacay qaarna mayna wicin maadargeysto ragga ay wacay waxayaan intii maaragtay daba dhilifka faashista Abiy Axmed taageerayay iyaa wacay telefoonka dadkii aan meesha ugu talagalay laakiin mayna soo wicin telefoonka haddana waan inigu soo celinaynaa telefoonka bartaasaa laydin soo saari waxa weeyaan Leopoldiska Soomaaliyeed hooyaa ku dhashay aabbaa ku dhalay ubad baad leedahay laga yaabaa inaad gabadh yar aad guursatay laga yaabaa inaad ubad hadda kuu dhashay ha ka gablamin han runtaan kuu sheegi hooyadaa laba jeer kuma dhalayso aabbaha laba jeer kuma dhalayo dabka aad iska arkaysiin ee holaca in la rabo in la inigu shubo iska diida iska diida haddaad doontid dareeska iska dhiga magaalooyin kale isaga kaca laakiin dabkaasaan galaynaa haddaad tiraadiin looma ooyaan baad noqonaysaa Leopoldisow ogsoonow Leopoldiska oromiya waad arkaysaa lix kun baa isdhiibay shalay oo quraad lix kun oo Leopoldiskii oromiya waxay isu dhiibeen oo OLF ay isu dhiibeen adigu ma Leopoldiska oromiyaad ka aqli fiicanta kolka adoo soomaaliya aad leedahay dareeska intaan qaad yaad soo dhimanaysaa bilukaadiyo ilaa baan kugu dhaariyey
TPLF intay meesha qabsatay ayaa la maqlay wax Somali state la yiraahdo, wax Oromo state la yiraahdo, wax Anfar state la yiraahdo. TPLF intay qabsatay Soomaa waxa la maqlay. Amhaar boqol sano war dariiq yar may noo dhistay, ilaahay baan ku iska dhaaf, yacni jiritaankayga ma ogolayn. Jiritaanka inaan anagu Itoobiyaan nahay amhaar ma noo ogolayn. Maanta liu booliska u dhimanaya dadkaasi muxuu yahay? Ma Anfar baad noqoteen iniguna? Ha Anfarta hadda way kasoo noqotay. Saaka waan arkaysay maan umalaynayaa Maxamed Yaaya. Maxamed Yaaya wuxuu sameeyey ciidan dhan buu samaystay oo Maxamed Yaaya waxa weeyaan Anfar Dimuqraasi Hayloj baa la yidhaha. Weliba waxaa loogu magac diray Luusi. Aad dhegayso? Luusi Army baa loogu talagalay ayaa la yidhi maaragtay kuwa Anfarta. War ma amxaaradii waxaan ogahay noo geysatay oo maantana rabta inay dib noogu soo celiso wixii ay noo geysatay iyaa dhiiggaaga u shubi, ilaahay baan kugu dhaari adoo Soomaaliya. Ilan Soomaalidu waa dadi wax kastoo iska karanayaane. War ma amxaaradii jiritaankayaga aanan ogolayn iyaad maanta dhiig u shubi adoo Soomaaliya? Abadaajuunde weyndeedo adan anagu dimuqraadiyadaasaan taageeraynaa. Xoogga isbahaysta ay wataan dimuqraadiyada ka qaybgal liu booliisow hadduu aqli kugu jiro. Talafankii haddana waa laynagu soo celinayaa. Talafanka waa inii soo qoraya haddana maaragtay talafanka kala xidhiidha maaragtay dariiq baa layni saari, meel aad maaragtay halka aad ka gashaan baa layni saari. Talafanka mar labaad baa inigu soo celinaya. Waa kii hore un aad dhegeysta waa kii hore uun mar labaad baan laakiin inigu soo celinaya. Meesha inigu soo qoraya waca telefonka ninkii ma aragtay telefonka ha ka cabsanina, aniga aamina telefonka dowladda Itoobiya shaqo kuma leh. Ha baqin intaa tira waa la idhegeysanaya sheeka, intaa tira waxa idhegeysa, aniga aamin, ilaahina aamin. Cid ku dhegeysan baan jirin ma aragtay waa telefon caadi baad ula xidhiiri kartaa ma aragtay mas-uuliyiinta dimuqraadiyadda isbedelka maaragtay Itoobiya ka wada si directaad ula xidhiiri karaysan. Telefonka hadda laydin soo qorayaa, telefonka kala xidhiidha si dariiq laydin saaro aad maaragtay doorto waa laisgargaara bal aad dhegeyst. Taa haddaad samayn weydaan telefonka dhaarti dhaweyd still have to reveal or bal dhusuga hadda waan kusoo celinayaa sug. Sug saa ugu jira, saa ugu jira. Waan nini soo qoraya telefonka, haddana waa nini soo qoray telefonka waca maaragtay kala xidhiidha mas-uuliyiinta aad karaysiin waa liu booliiska Somali state. Waxba isku cadibin dhiiggaaga yaan la xalaashan oo naftanya xalaashan. Ha amxaaradii weligeedba maaragtay la tumi jirtay dhiiggaaga yeenan xalaashanin. Anu taan kuu sheegi ha dhiiggaaga yeenan xalaashan. Hooyaad leedahay, aabbaad leedahay, ubad baad leedahay, dhiiggaaga yaan la xalaashan. Xidhiidha balaad dhegeyso telefonka hadda idin soo qoraya telefonku waxa weeyaan wakaa telefonka waa idin soo tuuray. Telefonka ka waca oo maaragtay kala xidhiidha meel baa laydin saari, dariiqaa laydigu hagaajin, waana taa samaysaan. Haddaad leedihiin dee maaragtay haadku hay cuno, haddaad leedahay xaggaa iyo TDF-ta usii kaco kolkaa dee waxaa ku qabsada haad baa ku cunaya. Laakiin anu waxaan ku leeyahay adeer meeshan waa lagu halaagmay, ha isku tagina, hana yeelina. Haddaad leedihiin dee maaragtay haadku hay meesha isku aadina waad arkaysaan Anfar wixii ku dhacay. Anfar wiilasheedii waa la kala aasi kari laayahay maaragtay wiilasheedii meeshii bay ku dhammaysay maaragtay iniguna inaad saa noqotaan waa laga fiican yahay.
waa haddaa dameer inagu jiro oo dadnimo idinugu jirto weeyaan. Waa dhegays kolkaa telefoonka waca kala xidhiidha ma aragtay kala xidhiidha hay-adaha kusayso dariiq baa laydin samaynayaa, dariiqaasaa tagaysaan. Maa dhegaysto maanta inama Soomaali baa u dagaalamayaa maaragtay amxaaro ceeb bay tahay, waa ceebay tacaal weeyaan oo weliba Soomaali ah. Canfarta iyadu wata waan arkaynaa, iyadu meeshay martay waan arkaynaa, laakiin Soomaali baa u dagaalamaysa Norway. Soomaali marnaba uma dagaalamayso naftanya iyo wax la jira, marnaba uma dagaalamayso. Soomaali waa dad xataariina canfari, laakiin meesha way ku dhimatay. Kolkaa liba booliiska anagu waxaan leenahay maaragtay telefoonka waca maaragtay mas-uuliyiinta liba booliiska telefoonka inaad wacdaan ood maaragtay kala xidhiidhaan siyaabaha aad meesha u tagaan. Daraad nimga telefoonka waan soo qoray, daraad yaa la xidhiidhay ku joogaa shinii la jooga oo maaragtay koroneela iyo kuwa koroneelo jooga jigjiga jooga ayaa telefoonkii wacay oo maaragtay waxay taageersan yihiin faashista Abiy Axmed bay taageersan yihiin. Warka waan la soconaa, laakiin dadka daacaddii waa inaad wacdaan telefoonka ood maaragtay dariiqa isa saartaan. Taan oranaya taa weeyaan haku alaagmina meeshan already waad arkaysiin dhulkii waxa lagu soo dabra burhaan baa maanta sheekadu taagan tahay. Dabrasiini waxa way dhaaftaa dabra burhaan bay taagan tahay. Dabrahaan dabadeedna waa magaalada Finfinne Addis Ababa weeyaan. Dadagiiso ma nimanka amxaarada ee boqol sano intayna guumaysteen war dariiq yar dhisi waaye. Hadda dariiq yar may dhiseen, xaarkooda meesha ka buuxi. War adeer intay TPLF meeshaa timid baan dimuqraayaan aragnay wax isbedela iyo ma aragtay guryo la dhisay iyo jidad la dhisay iyo waddan kobca TPDF intay timid baan ayaan aragnay saaxiibi. Yaanaan been isu sheegin, been yaanaan isu sheegin. Laakiin maanta hawaawi bay noqonaysaa siraa'aad iyo mililik siraa'aad naas ma lisaalin. Faashista Abiy Axmed koo heeno miloko beeta mangist min askamade mililik askamade ku hayle silaasin askamade ku tufi ilmaan oromoo raaqab oromoon gaafasanu beeku qabsila gaafa inni hayaan mililik masara mootu ma qayda dareysan gaafasan oromoon silaaqa u qabti amaamid ninka bal fikraddiisu ay taa ku jirto ee kule jigjiga waxaa xukumi ma aragtay ninaana u dhalan baa xukumi maxayga nimaan u dhalan baa xukumi kule adeer ilaahay naguma soo celiyo koronel abiyood kaasahun ilaahay naguma soo celiyo ma aragtay inkaar allah ku rido jahannama allah geeyaan leen anagu naftanya nagu soo noqdo marnaba ma aqbalayn. Ama Soomaali ha noqdo canfarta inta yare naftanya rabta ee maaragtay mililig u daansaysay waa calooshood la ciyaar. Ha canfar calooshood la ciyaar baa ka dhex buuxsamay. Baladrigiso kolkaan ugu waxaan leenahay liba booliska maaragtay kililka Soomaaliyeed dabkaasaan aadaynaa haddaad leedihiin ood xaasaskiina ka tagaysaan sii fura. Ha ilen dumarka dee meher intaad ku qabataan dagaal baan gali ha odhan maalinka lagu qaado halkaa iyo maalinta xoogga isbaysta lagu qaado saddexda dalaaqadood sii nin kale iska guursato. Haddaan is sheeg haddaan le ma anigu kama dhimanayo hooyaday, kama dhimanayo aabbahay, kama dhimanayo islaantayda, kama dhimanayo ciyaalkayga. Hadday kugu jirto dirayska iska tuur runtu taa weeyaan. Xoogagaa isbaysta dimuqraadiyadda iyaan ka hortagaya ninka yidhaahda basbaas baa indhaha loo marinayaa. Anu haddaan ii sheeg liba booliska Soomaaliyeed wax fahma Soomaali wax badan loo sheego uma baahno. Waxaan ugu baahnayn Soomaali wax kasta way isku ogtahay. Baa dhegaysto
uma baahna waxyaalo badan oo lagu daalo oo loo sii sheego waxaas uma baahna Soomaali. Already they know it. Ibrahim Abdi waad soo wici kartaa, Ibrahim Abdi waad soo wici kartaa, wari soo qabada maane. Waad soo wici xagga messengerka iga soo wici kartaa, WhatsAppkaad ka soo wici kartaa. Dhinacaad doontid nin marti ah ku jira kolley mas'uul sare oo kilka Soomaalida ayaa ku jira halkan oo ma aragtay aan soo qaban doonaa. Kolka Ibrahim Abdi maxaa seeda qoratay Ibrahim Abdi. Ibrahim Abdi maxaad seedtaa, wajibaad seedtaa? War Ibrahim Abdi maba jiraba kani mise kale aan u qoranaa si kale u qoramiya. Kolka aan waxaan leeyahay nuu booliska Soomaaliyeed ma aragtay nin weyn wadki waa yaqaana waraadar meesha iguma jirti maba war haddaad igu jirtid soo wax Ibrahim Cabdi afrangalo ma tdf ba ado ciyaar bad haysta saaxiib adeerow meesha waa la isugu yimid runta haddaad doonaysiin sidii canfartii baa la rabaa inaa maaragtay luu booliska Soomaaliyeed lagu daadiyo dab lagu daadiyo ayaa la rabaa mas-uulkaa soo qabtay. Asalaamu alaykum waraxmatullaahi mas-uul may maqashaa si fiican okay ayo ku socay halow khadka ka yar xunbaan umalay war ma khadka ka yar xun may caadi weeye si fiican maan ku maqlaa si fiican may maqashaa hadda waan ku maqlaa waa tagaysaad anaa kusoo wacaysa waxba kasi ah bal suug halku iga soo wacay halo asalaamu calaykum WhatsAppka de kulli si fiican loogama maqlayo laakiin WhatsAppka yaan ka wicii warbal suga waxba isku laalaaqmay barnaamij kuu dheeraanaya kulley waxa weeyaan maxamed yaayu oo ma aragtay isaguna ciidan xoog leh ma aragtay tababaray oo canfara waan idin maqashiin doonaa kolka ma aragtay canfarii way ka tashatay hadda calooshoodu shaqaystayaashii canfareed ma aragtay rabay ummadda canfareed waxay dhameeyeen horta way dhameeyeen laakiin inta hadhay yaan ka gaadhaynaa inta hadhay baan ka gaadhaynaa maad dhegayso canfar already haaf waa la dhameeyey waan qorayaa sugaan anaa kuusoo qoraya yarasug waxbaan kala hagaajinay ninkan martidaan horta soo qabanayaa waan kugu xujisiinayaa kolka in yar wax yariikaad waxbaan kala yara hagaajinaya wax yar talafka igaad rabtaa adugu Somali state halo asalaamu calaykum halo hadda may maqashaa
عليكم السلام. هلو وريدي يا برد عاي قد كاكوحن مقصة قلامي مقصة ها وان انا وحطان كو مغلا ها وكاير كوكو عاي لكن بالقصة اوكي هذا والله ملاي مغلا ملاي مغلا هذا ملاي مغلا سيف يا عم بالو مغلا سيف يا عم وامر كوري اصحابتا لمان طاولياش waxaan ahmedow marka hore waxaan rabaa umada soomaaliyeed waxa lagu qaldaya oo la dhahaya tikre waakiil nabaadiye tikre waakiil saay nagu sameeyay tikre waakiil halka maray tikre waakiil dadkeena lahay tikre waakiil maxay sameeyay hay marka ahmedow dhammaan dadkeena daawanaya waxaan rabaa in aan isu barbardhigo ahmaro oo aan garanayno صح iyo Soomaali waxaan jeelaya tikre hay tikre iyo ahmar inaas barbar dhigno marka hore oo isla fahanno midkee dambi culus midkee xuquuqdeen ogol midkeen ogolayn inaas la dhigna wanaagsan aad iyo aad waxaan weeyaan dadka meesha ku jira iyo inta ay sii gaarsiin doonaanba nin walba asagu oo keligii ah inuu xisaabiyo oo qiimeeyo oo miisaan saaro oo keli ah degmadu ka soo jeeday ama gobolku ka soo jeeday ama deegaanka uu ka soo jeedo inuu qiimeeyo dhibaatada asaga oo waraysanaya hadduu yar yahay uu dhalinyaro yahay aabihii waraysanaya awowii hadduu waraysanaya hooyadii waraysanaya dadka taariikhdaha waraysanaya waxaa weeyaan ahmedow ahmaaran ku horeyn ahmaaro qarniyaal bay nisla gumaysanaysay ahmaarad halkaana dhigta weeye ahmaaro ma ay jirto kontan iyo sad laba degmo oo deegaanku ahaa oo hore markii laga reebo maya laba degmo oo degmada guragado iyo degmada degmada la yidhaahdo gobolka gobolka daawo ah oo la yiraahdo waxa weeyaan gobolka daawo oo degmadii u dambeysay oo ku soo xusuusanay hay markii laga reebo hay waxa weey hal degmo ah oo deegaanka oo ina rusheen diyaarada maaradu ma aysan jirin aadiyad weey degmada labaad ay ku sheereeyo hudhe degmada hudhe iyo degmada kunagado markii laga reebo hay waadabtiin asuuqa ka dhacay degmada garbo degmada sagag degmada dhuxun degmada ashaca iyo dhammaanba waxaa weeyaan hal degmo ah waad ogtiin xeelasha geeru ka cabahayo geela qoraxda geela geedaha xerarkaa lasoo hor jiray oo magaranf loo soo deg jiray magaalooyinku magaalo kasta inta jeeray guurtay haddaad dhagaysanaysaan dadka degmooyinka kasoo jeedo degme hebel halkaasi ku oli jirtay halkaasaa laga raray halkaasaa dana la geeyey haddana halkaasaa laga raray halkaasaa la geeyey yacnii taariikhda dib u raaca dadkii sameynayay ma tikreeba mise maro ahmaaray ahaayeen ninka aan kuu ogolay inaad etoobiyaan tahay ood xuquuq leedahay ood magaranaysaa waxa weeye etoobiyaanimadu inaga dhaxayso ninkaan ogolayn waa kee ahmaar weeyaan ninka waxa weeyaan gobol kasta oo deegaanka soomaalida ah degan ee raba inuu xuquuq ka helo ee asagoo lahayn inuu xuquuq kale ka helo raba ee in weliba kaa sareeya raba waa kee waa ahmaar weyaan ma aha tikree beribay tikree nagu haystaan ma jirjigay tikree nagu haystaan ma qabridaar bay tikree nagu haystaan
معنا سين انه هو يسطو صوت دول كبا يادسي صوت تقري ما واحد يسطي إلا تقري هورتيد ما بجي بحويان مركا ما مقال ما جلتو تقري ديارات تقري شوق عطي خوشيين مغالوين ومغالوين قوي ومغالوين كراعي حدي جلتو كمان تيقى قو حدي او حد هدان مقاله بلو رشين ومقاله بلو رشين لما هلاي ان احمارة دي قلت ترين تان احمارة دي قلت بين احمارة دي ما اي ترتب بهجيت عن كل هين اي حقوق عن فضل طاق كل هين ما ترتب هدين لقد تقوير دور قضي يوح عن معنى الحين او شاح اس دين ترتب او يلي ده تقرمسا بالباط وحلي دان يا شاح شاح دين ترتب هاي كما يقولون مشار كما يقولون بهجيت كما يقولون وحبرشو كما يقولون مواطن تاي كما يقولون باسبور كما يقولون علم كما يقولون متقامة الحوية دل كينا الحقول هاي كما يقولون وحبرتو سومالي شرط بيلي جد شرط با سومالي شرط أم هاي سومالي أكتمت نقايسو سومالي أكتمت إتوبيا نتيد والكوالول إتوبيا لكن أقصد كتشوكتها يقل حد أميسة أحمار هادي ياد أيه مارك أسيد أطهي الأحمارة حلقة عطيتها النرشة هاي إيه عطيتها المطقة عماية الحلوية هاي عطيتها النرشة هاي إيه عطيتها المطقة عماية الحلوية أقران شاه إنا يكو أقشا هاي أما ما قرن سا إتوبيان إتوبيان ayaan ku cadnahay deegaan kamid ah calan Soomaaliga dawlad deegaan calan Soomaalida ee Itoobiya ka kooban tahay inaan nahay aad iyo aad waxa ay noo ogolaatay xuquuq inaan ku leenahay dalka Itoobiya oo Itoobiya nahay oo dhulka u balaaran leenahay oo dal deegaanka magaran sadadka saddexaad aan nahay kaan saddexaad ka jirro oo bajeetka abaragtay ee 44 billion markii lagu daro lacagta deeqbixiyasha ka timaada waxa weey qoraalkaas ku soo qoray 4 billion oo qasnada dhexe ku soo baxaysa ay leenahay waxay ka timid EBRD oo waxa weey tikree iyo TPLF ay hoggaaminaysay weeyaan ya ku yara subeen deegaanka aan hay 93 degme 19 ismaamul magala waxa weeye arsixintooda iyo magaran saamushaarkooda iyo bahjeedkooda iyo hormarkooda iyo laamidooda iyo waxa ay leeyihiin oo aan tikeeda ka dambeeyay okay masuul halka ay ku joogso markay saas tahay halka ay ku joogso halka ay ku joogso halo haa hayim haa adu maxaa la leeyahay halka waxa leeyahay dadka ka soo socota horta nasiib baa lagu helay yara su هاي متقنا اي سو نقطه مانت دوله متقنا لو ودن يحي وا ميد هرت ددكه سوماليه سو دوان دوله لو ودن يو هلكيا انا هتن من كنو كتمتي بيلفتي انا متقنا سبتون شي تغال ما يح اديات اديات انا قيس متقنا اني ددك حقوق طب اي خلان او حتى سيده هر ددك ما اها ولا ود براروكي نيك استمتقنا ديان دونا بها هاده damir kaas hal ku jira ilaa baa ku dhari mannimankii wadanka horumar u diiday dadnimadii noo diiday ee ma arateen dulleystay iyo mustafa aqjar maanta leeyahay wiilal Soomaali ah u diraya oo u dagaalamaya ma laaq baaqlimiga hada uu rais waxa
doorashada ama saa ay tahay isaga weydiiyay su'aalo ma ka qayb qaadan doonaa tartan ma ay ay war war beenale kaani kan qabri male aadiyad loo booliska maxaa ugu baaqaysa balukaad loo booliska Soomaaliyeed ee maanta la rabay in halka naftooda lagu soo bixiyo maxaa ugu baaqaysa aad baad ma tahay horalka aad iyo aad baad ma tahay okay guso somali en ahmedow waxa weeyaan waan si wanaagsan weeyaan ay en dagaystayaasha ama dawladayaasha waxa kale oo la wadaagayna oo si wadahay waxa weeyaan tifaygu xuduud ma lihin adiga inaga ka badan soomaali baan ka badan soomaali baan ka dhulweyn waxa u sokaysa almaata inta inoo jirto waa garanaysaan markay saas tahay waxa weeyaan jigjigeedka ma degano goday ma degano qabridaar ma degano wataale ma degano ay shax ma degano laakiin intaba xabashiba degan oo kugu haysata intaba xabashiba degan oo kugu haysata isku beertay waliba waxa weeyaan waxna kuma ogolo oo dhulkiina aad leedahay kuuma ogolo oo inaad xuquuq deegaanka ku leedahay kuuma ogolo waxa weeye insaad ama mataqaanaad waxaweyeprivationada xag jirka ah waxa weeyaan axmaarada waxba yaan warbixin been abuur ah oon waxba ka jirin oo wanjal ah yuna mustafa siin waxa weeyaan ciidanku ciidanka liyu booliska ama ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka soomaalidu qaabkii loo soo aasaastay iyo ciddii aasaastay iyo ma garanaysaa waxa weeye xeerkii lagu aasaastay ama nidaamkii sharciga lagu aasaastay iyo ciddii soo process garanaystay way isgaranayaan oo way is-ogyihiin oo dhibaatada loo soo maray iyo tay iyagu u soo mareen way ogyihiin waxa weeye time bay ku dhurayaan boqolkiiba sagaashan iyo sagaal waxaan ku kalsoonahay ciidanka liyu boolis inuu gacmo furan kusoo dhaweynayo isbahaysiyada ama ma garanaysaa waxa weeye jabhadaha midoobay ee raadinaya xuquuqdii reer etoobiya oo dhan oo beherbeereb saboojka iyo waxa weeyaan wadajirka etoobiya iyo xuquuqdii ay etoobiya qowmiyaduhu lahaayeen ee qowmiyad kasta calankeeda iyo nidaamkeeda iyo sharcigeeda iyo calankeeda iyo baarlamaankeeda ay xor u ahayd oo si wada jir ah u ridanayo in gacanta loo geliyo an garanaysaa ka dagaalamayaan in gacanta loo geliyo waxa weeye axmaaro ama andrinat wax la yidhaahdo ama wax la yidhaahdo mataqaanaa naftanya wax la yidhaahdo in gacanta loo geliyo ay ka dagaalamayaan inay gacmo furan ay kusoo dhaweeyaan boqolkiiba sagaashan iyo sagaal ayaan ku kalsoonahay waxa weeyaan xubnahan uu mustafa joogaha ka yahay ee waxa weeye ahaa baalashayaashii Nairobi iyo waxa weeyaan dadkii geela ku raacayay ma garanaysaa waxa weeye Sacuudi Carabiya iyo hudheelayaashii xamar ee ma garanaysaa waxa weeye xamar ka yimid xubnahaasi ayar boorsooyinkooday qaadanayaan kulleya inta dembiilayaashaha interpolka iyo liistadooda waxay taallaa eriboodada caalamka waana lasoo qaban bishiinaana idin macalin noqon doonta waxa weeyaan waxay oroma raadinaysaan raadinaynaa waxay beeshaanguul raadinaysaan raadinaynaa oo gambeelle wuxuu raadinayaan raadinaynaa tigre waxay raadinayaan ma raadinaynaa waxa weeye qowmiyadaha etoobiya waxay raadinayaan ayaan raadinaynaa oon ka midaysannahay oo waxaan ilaalinaynaa calanka federaalka etoobiya calaamadaha waxyaabaha na midaynhaya ee qodobka 39aad ka mid yahay ee gu'da calanka qaybta dhexe ee fader
qoraal tilmaamaysa iyo in aan ku midaysanahay qoomiyado isu yimid oo sagaal kilal deegaanintaas oo qoomiyadood ah iyo laba ismaamul maleelo waxa weeye ka ku midaysanahay aan raadinayno waa intaa weeyaan waxa weeyaan ciidanka booliska waxaan ugu baaqayaa idinka oo ka dharagsan intaa aan sheegay iyo in ka badanba oona halkan kusoo koobi karin waxa weeyaan isbarbar dhiga axmaara iyo waxaad isbarbar dhigtaan adiga oo xor ah oo federaalnimadaada ilaashanaya oo isteetkaaga ilaashanaya oo waxa weeye degmooyinka aad haysato ee 93 degmaha in la agsii samaysanayo oo shidaalkaaga ilaashanay shidaalkan chinuhu uu dhuuqo ee waxa weeye axmaari iyo china ay dhuuqayaan waxa weeye ma noqonayso inay dhuuqayaan shidaalka waxaa iskale ummadda deegaanka soomaalida iskale waxa weeyaan ayadaa maamuli waxa weeyaan nidaam sharci ah oo federaalism ah oo waxa weeyaan ku cad waxa weeyaan meel kasta sharci lagu cadeeyey oo intu federaalku intu deegaanku yahay iyo inta kus dib ugu soo noqon doonta ku cad ayaa lagu salayn doonaa kuna mana kara mari doonto marka waxa weeyaan xubno yar oo macaan jecel ah oo nairobi baalashlayaashii nairobi iyo udheydhlayaashii mataqaanaa waxa weeye xamar iyo kuwii geela ku raacayay magaranaysaa waxa weeye sacuudi carabiya ee diiljiraha ahaa ee waxa weeye jaahiriinta ahaa een waxba baranin een dhulkan aqoonin een dalkan aqoonin een xadadkiisa aqoonin ee waxa weeyaan keli ahaa keli ah dowladda deegaanka soomaalida oon maqlay meel hadda magaranaysaa waxa weeye arrinteedu ay iyagu go-aamin karaan ama dhinac axmaara ay hooskeyn karaan oo magaranaysaa hooskeyn karaan isaad iyo xadjirka axmaarada naftanya ay hooskeyn karaan iyo beerdheer iyo goondar ma noqonayso iyo gojam ma noqonayso marka waxaan ugu baaqayaa ciidanka liib booliska ciidanka dowladda deegaanka soomaalida ha ku sugnaado gobolka city ha ku sugnaato gobolka faafan iyo magaranaysaa ay dhammaanba 11 gobol 93 degmo sargaal kasta oo ku sugan ama askari kasta oo ku sugan oo ka mid ah xoogga gaarka ah waxaan ogeysiinaynaa oon ugu baaqaynaa oon la socodsiinaynaa in ay soo socdaan qoomiyadihii etoobiya kuwaasoo sugahaya dhammaanba dalka etoobiya xadkiisa gudihiisa iyo waxa weeye dembiilayaashana qabanhaya oo gacan bir ah ku qabanhaya inay soo dhoweeyaan oo ay ka mid yihiin deegaanka soomaalida uu ka mid yahay hogaaminteedii ay ka mid tahay waxa weeye madaxweynihii dowladda deegaanka soomaalida xilligii lasoo weeraray waad ogeydeen ee sharci darada lagu soo weeraray waad ogeydeen ee hadda qaalitiibuu ku xidhan yahay sharci daru xidhan yahay waxa weeyaan ma jirto sharci xilka laga qaaday 5 sare ee lasoo doortay 2 sano asagoo u dhiman tahay baa lagu soo weeraray dabaadaad qaalitiibu ku xidhan yahay sharci daro kuwa yimina sharci darray ku joogaan qoryaftii baa lagu keenay military ilaalinayaa la keenay militarigiina waad aragtaan in 11,000 loo qabanhayo waxa weeye militarigii dabaabaadka watay ee diyaaraad diyaaradaha watay ee taangiyada watay ee wax hubka waaweyn watay yaa lasoo jabiyey oo afka la mariyey oo maxaabiisa oo aad u jeedaan oo waxa weeyaan aad ka dheer kartaan social media iyo warbaahinta caalamka raaca warbaahinta caalamka ee Reuters ka mid tahay ee CNA ay ka mid tahay ee Aljazeera ay ka mid tahay ee BBC ay ka mid tahay internationalka ah raaca ha raacina feegaar xubnaha mataqaanaa meela ay ku feegaarayaan Facebook ay ku feegaarayaan ha raacina ee internationalka warbaahinta caalamiga ah raaca xaqiiq la raaca indhihiina idin macalina gabdha yaryar oo magaranaysaa umro ah oo adisaba laga qabtay waxa weeyaan oo umro ah oo caanuhu kadii oo 10 xubnood ah waxba yuuna facebook soo dhigdhigin waxba yuu nambaraantanada yuuna ku qaybinay ethiopia broadcast corporation iyo yuuna u qaybinay srtv estv yuuna u qaybinay waxa weeye dhabta dhabtay tagi mustafa cali darma wuxuu waayey mediawaan soo dhaweynayna commandi positivuba nooga dhigay waxa weeye ha soo xiriiraan dadku dadku waxa weeye nambaraanta tv soo fadhiiso waxa weeyaan nambaraha soo xiriiray waan soo xiriiraynaa maahane waan imaanaynaa sharciga
الله إذا مر إنتين تنبليش شرح على الحساب تم إنت تنبك ليستي شرح على الحساب تم ليستي على قانت الرواية إنتربول بق عن تقايستا هاي ده إنترنشنال مين إنترنشنال كع عن تقاي وحويا وحان هو تنبلي مرتد كأفر جديد على أبي يبقوه هذه مركا يتيم كيس ويا مالك طبعا أما ديجان كستا تنبليش الله شقينا تنبليه ذكرني وحوي ليستي أي صاصعتي TDF يليستي كله أديجان هذا لقصو تياري ويجران وحوي يينا إذا كلافن شعب وينها هي إذا كلي بوريس كه وأنا هوسا تان وأنا أتكلم فرقص ويسان قومي دي إثيوبيا بهر بهر سبوتشي هي دمام بحوي تطكي ولا راحها الكلتري الاسكتري يقومي قومي وكنت كتري سنجرين بايس وضع نايسا اي وحاوي بقلاك كل اقف اي كو مرسا وحاويان عراتيهين اكتريسيهين اي كو قوضانسيهين اي او قعنا هايس هايستا او بهر بهر السبوج او وحاويان او بحقوق هي سيجارو له او ديان سيجارو له او تيب قودنا عن الاشان هينو تيب عصاص عطا قعنا فرانا الوسو دوويو او بحا الوسو دوويو علي مقوينا الوسو دوويو لاما قبان هينو او لاما قبان هينو او حاويان اما تي دي افاعتو تي بي افاعتو اما او اليها اعطو قعنا فران وحان قيل دلاي قيل دلاي او اليهيو تي بي الاف يو تي دي اف اقول لسايا مالاي قيم وين ايا رمان باك qorax waxa weeyaan koob iyo toban ka gobol ee deegaanka ee waxa weeyaan gobolka xasiidan xasiidan uga guri gobolka geel dabeelana geel daa ugu lisi nagabooyno naqalay baan magaran saay waxa weeyaan ku soo dalxiisinaya ma anigaana iskale aniga iskale xuduudihiisa sameeyay ciidanka sameeyay sharcigan iyo calankan iyo nidaamkan iyo kala dambeyn wiil yar oo shalay xalana ka yimid iyo magaran saa xamar ka yimid oo fawdadu ku soo noolaa aan fawda kama dhigahayo mana noqonayso kana aqbali mayno waxaana weeyaan toddobaad ama wax ka yar baa ka dhiman ama waxa weeye hadday badato badato waa laba wiig arag kiilo yaa dhaantada lagu jebin waxaad arki doontaan arag kiilo oo lagu dhaanta xafiiska Ethiopia arab kiilo ama kilometer 4 oo waxa weeye dhaantada lagu tuuban tusdoona walaalahan oo gacmaha isaysano walaalahan oromo walaalahan tigre walaalahan beeshaan gurgumus gambeela dhamma oo meedihi la kala dilay oo gacmaha isaysta oo walaala ah oo wada dhaantaynayo wada heesaya yaa halka isoogu iman kadibna waxa loo dhaadhin deegaanadii marka soo dhaweeya telefoon lagu qoray magaran saayay wiilka yar ee TV ga xalay la soo fariisiyay askariga ee shan aan ka soo qabanay mid qaamay waxa weeyay in ururka al-Ittihaad ama waxaan jeedaa in sheegay WSF waxa weeyay ka soo xarooday ee sidii nabadgelyada ku keenay ee qorigiisa aaglaha hadda store-ka ku xareysan yahay ama kinjabeedka qori afjeexa oo bur aan u dhiibnay ee nir shaqayso askari baa tahay sharcigii aan barnay dhaqan dhaqan aan dhaqan celinay ee asagu afkiisa ka qirahaya qorigiisii intaan ka qaadnay qori kale aan u dhiibnay ad fiirsan kartaan wiilka yar beentiisa iyo waxa loo dhiibay warqadda uu dhiibay mataqaanaa ee la xifdisiin iyo labada maalmood la xifdisiin iyo waxba ha dhageysanina kitaab toban kitaab uu maray oo naalif ku kitaab u maray oo waxa weeye dhawriye salaf ku kitaab u maray oo kun xaakim islaami ku kitaab u maray oo waxa weeyaan ciidag liibool ku kitaab u maray waxba wiilka yar ma taqaan barina waxa weeye dhaqan xalil yar baa lagu qalin si fiican baa loo saxay shaqadiisu galay wiilka yar waxba waa sakari waxba feerina ninkan bidaar talayno qotay ee madaxa diiran waxa weeyaan xalan uu ka yimid xalan iyo ka yimid fawdadii iyo qaraxii iyo dhibaatooyinka xamar ka jirtay waxaatan aanu ku abuuro mana noqonayso sharci la marin doona halku abiyi gala ayuu gali doona wuxuu muto ayuu mudan doona akibu kala tiray abi qabiil bi soo gudray waxa weeyaan axmaaru hooskeeyo deegaankii baajeedkii deegaanku axmaaru ku dhaca oo lagu quudiyaa marka waxay noqotay
ayaan afar boos ku diray iyo deegaanka Soomaalidu isku dhuftay wiil yar oo waa sheeganayo Mustafa Leeyahay oo dir dhaba jooga yaa xukumo ayo dhinac u jeediya oo waxa weeyaan siyaasadda ku milmay oo reerku ka soo jeeday ay khaatiyan ka taagan yihiin yaa yidhaahda kan la xiriir kuleen ka dhig kan ka dhig wasiirka ka dhig kan deegaanada maxaa koob iyo toban ka gobol gobol la xal wasiir u diiday gobolana sagaal ma garanaya deegaanka wuxuu yahay ma u faansan marka waxaan ku soo dhaweynayaa dadka kale ee ka qayb qaadan lahaa barnaamijka waan ku soo noqonayaa xataa axmed bashiir oona aad baad maadsan tahay inaan waqti dheer ka hadlo oon dadka la qaato mataanaa wixii maskaxdeeda ku jira aan la wadaago marka wabilaahi towfiq asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu aad iyo aad baad maadsan tahay waa mas-uul sare oo ma aragtay og dowladdii horena ka mid ahaa ogna say waxu jiraan xaaladda Itoobiya sinaba ugama qarsoono ma aragtay wuu og yahay xoogaal buu yahay arrimaha socda xoogaal buu yahay baladregista kolka in la isfahamsiiyo yaa loo baahan yahay loo booliska dabka lagu gurayo maanta ee asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu kiin waa ku salaamay adi iyo maarta xoway daawadayaasha meesha ku jiraba hay inaan ka qayb qaato barnaamijkan fikri ka dhacda insha allahu tacaala rabaa ku soo celo jarbay soo wacdo saasama kugu soo celiya waa nigu soo celinaya dadkay soo wacayo waqti yara siiya intaa aad iyo aad aad iyo aad mahadsan insha allahu tacaala waxa weeyaan insha allah haddii aanu ka hadalna maarta xmaaradan iyo naftanyaa meesha haysta waxa weeyaan kolley maarta xoween sheekhu ninkii iga horreeyay waa dhammay hadalka laakiin wax yaa yar oo xagga cabdi ilaahay ahunbaa maarta ninkaasi aan ku yaldurayaa inta kale maarta waxa saxiixiyaa barnaamijka cabdi ilaahay maaha barnaamijku waxa weeyaan luu booliska soomaaliyeed ee dabka lagu sii gurayo luu booliska soomaaliyeed iyo luu booliska maarta oromo iyo luu boolis kasta in maarta waxa weeyaan maarta qowmiyad lagu garaacay waxay noqonaysaa maarta sibaaksi taas waa la garanayaa inaan xmaaro waxa nabad waa la garanayaa iyo ali axmed hay hadda abi axmedi axmaaro waxay doonayaan inay sii maamulaan maba noqonaysa macnaha sharciga caalamiga xitaa ma dhigayo in maarta hooyo maarta inta genocide sameeyaan cidda maamul lahayeen ahaanbayna u noqonayna dee maxaaro imika genocide tigreebaan ku samaynaa bay leedahay laakiin soomaaliya iyo oromana genocide-ka ugu weyn baa ku dhici doona horta oromo aad bay u nacdaa maxaaradu kolka soomaalida hadda axmaaradu oromo maarta intuu tigree joogay oromo intay axmaaro ka nasatay intaasi ahay tigree intuu joogay axmaaro oromo aysalan arkin hadda intuu abi meesha joogo oromada waa lacayay wacayaan walagana adiga arka waxa ka dhigaya sagaashan hayna dilayaana maarta maalinta wata u dambeysay intaasoo maarta la dilay dola oo shicin weliba haye kolka maxaanaga amxaaro iyo anaga waxa noo walaal aa tigree baa noo walaala soma daa tigree waa kii maarta waxa weyaan maarta fifinna iyo maarta waxa adaama iyo noo sameeyey iyo xitaa maarta waxa weyaan laamiyadan maarta waxa weyaan maarta haddii aad ka baxdo lagu jaale ilaa aad soo aadno seexanaynin aad seexanayso maarta waxa weyaan adan tabeelina mar jubyar iyagaa sameeyey wadanka iyagaa noo sameeyey luqada oromada ku barano maalmo waa ku waran jiray marka maarta oromada oo ay ku hadlayaan luqadooda in maarta waxa weyaan maarta waxa raadiyoga naga jabinayana soomaali laga hadlay luqad maarta u horreysay maarta raadiyoga horreeya maarta oromada okay wadankii bay noo dhiseen afkiini bartay yidhaahdeen dhaqankiina ku ciyaaray yidhaahdeen tigre uu sameeyey waa la garanayaa laakiin abi axmed hadda afarta sanuu joogay wuxuu sameeyey iska dhaaf wuxuu diray mooyaane cid sheegaysa horta ma jiro dadkan wax soo qoraya komitiyada soo qoraya warkama ayaan dadkani mawt kolka cagjaro cagjar wuxuu la kulmaa tv ga staad buu la kulmaa lama kulma tvgaas waatvmaaha ninka maarta axmaar buu hadda jigjeen la jooga axmaar baa jigjeen la jooga haddana axmaaro oo waxa weyaan maaratay jilaaya oo loo soo diray oo waxyaaba kala dhinanaya maarta la jooga haddaba maarta waxa weyaan maarta waadan u dambeysay cagjar hay cagjar shaqo kalu wadaa shaqo soomaaliyeed ma hayo new booliskan iyo waxyaaban iyagii xaajituur iyo nimankani waa niman ka shaqaynaya inay maarata waxa weyaan axmaaro difaacaan si ay soomaalina ugu maaweeliyaan in tigray cadow uu yahay u dhaadhiciyaan shacabka warkaasi ma jiree tigre waa walaalahayo oo maanta aad iyo aad baan tigre isu jecellahay tigre iyo ola waan soo dhaweynayna insha allahu tacaala haddana dabarasiinay ku sugay shara ku sugnaan maantana way dhaafeen waxa weeyaan maanta sababo waxaa loo jiraa afartan iyo boqol iyo afartan kilomitir waxaanu eegi doonaa insha allahu tacaala todobada soo socda maarta waxa weyaan abi axmedo maarta waxa weyaan maarta sida la laalaadinayo insha allahu tacaala sida jirida baa la qabtay aad iyo aad insha allah taasa ilahay ka rajeynayna abi axmed waa la qaban doonaa xeerkan waa la dul keeni doonaa abi axmed insha allahu tacaala maarta waxa weyaan maarta fikiray intaasaan kusoo koray insha allahu tacaala dadkuna sidaa u maqlaan ninkan waxa weyaan maarta waa murtad diin ma yaqaano aabihii buu dilay waa nin maarta waxa weyaan axmaaroobay oo maarta waxa weyaan maarta fikir axmaaro wata weliba axmaaro dhaxal jirka wata
dadku saaxo fahmaan iyuna maarta xawaan dadka maarta qasin oo dadkan shacabku ka calay yahay waxyaabahan oo iska hadlaya kursigiisa ugu jooga xamaaruna kursiga u jooga oromo ma jooga ninkani saaxo fahmaan waan ognahay taa amxarin ninku waa amxar balley waa eritrean balley ninkani axmaaru u jooga qayro oo soo dhimatay walaalihii ahaa oo soo dhimatay oo shan kun oo qayro u soo dhimatay xukunkii ninkii ka dambeeyey iyo ninka kale maarta waxaan shaqada ay wada wadeenay madaxweyne kuxigeenka uu ahaa waa kan xiray hadda tusaale ku qaadanaya dadka soomaaliyeed insha allahu tacala kulli ah soomaaliya ku hadlaya iyo oromada soomaali ku hadashada ninkan wuxuu sameeyey waa la garanaya ninka maanta walaalkii loo xiriyo adiguna soo qoysay iyay tahay mowta aad iyo aad baad umaadsantahay walaalku aad iyo aad baad umaadsantahay waa laga dhareegsan yahay abiyaxmed insha allahu tacala abiy axmed sheekadiisa waa laga dhareegsan yahay abiy axmed wax weeyaan nin aan maaragta diin lahayn alo asalaamu calaykum xagga kale ma kaa soo waca xagga kale waad soo wacda soo maahayn okaya xag kalan kaa soo wa xagga iska dhig dhinacan waxba se lagama maqlayen hay cun hataad leedahay aawey aawey war waxaan waa maxay telefoonka aabihii إلهي الله السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أنا دمان أحمد بشير وقصامي يا أدقى يا دمان دقستياش يا أبضل برنامج كان بالرواء أنا قلنا عرفتي إذا أنا واحد كقدر سدو barnaamijku aad u qiimo badan dad badan oo riyaar ah oo aqoonyahana deegaanku in dhex jeclo dhulka soomaalidu ka hayso ayaa ka hadlayay marka ana ra'yigiina rabaa inaan kaga darso dadku ra'yi badan hadda uma sii baahno waxaa loo baahan yahay adiga gaar ahaan horta waxaa kuugu mahadcelinayaa dadaalkan aad wado ee ku aadan dadkan soomaalida ah mar dambe in aanan gacan gumaysti aynu hoos gelin waaloo soo noqon waa loo soo weysaystay hadda in lagu tukan doono mooy laakiin hadda amxaaro way soo weysaysatay maya axmaaro banaankaas axmaaro waxma qaban karto axmaaro way gabagabowda warkeedii tdf marka hore tdf ilaahay soomaalida u bixiyey maanta iyagu ilahay mar laada soo aad iyo aad marka maanta xilligan aan taagannahay waa inaan ka faa'idaysanaa soomaalidu waa inay ka faa'idaysato soomaalidu warbeera deegaanka joogta waa inay qoryahooda qaataan kuwa qurbaha jooga waa inay gudaha galaan hubkooda iyagoo wata ay gudaha galaan kana garab dagaalamaan ciidamada tdf maslaxada iyo sharafta soomaaliyeedna waxay ku jirtaa maa tdf oo la garab istaag sida dhowr jamcumada qormada oo kale iyo qoby qormada oo dhammaantood se u garab istaageen geeda afartood se u garab istaageen soomaalidana sidoo kale loo baahan yahay waxyaabaha micno la-aanta ee lagu wareeyay canfari waxay isgarab taagtay naftanya isgarab taagtay maxaad leedahay adu canfar way kala baxday anu intaansan wararka inta qaybtaan kaga hayo qaybta waxgaradka ah waxfahansan iyagu aana mushaarkooda ku dagaalamaynin waxay garab taageen waxay garabtaagayihiin geesiyada tdf ta ee diiday waxa la yidhaahdo andhinadka etoobiyada ama gumayskan waxa weeyaan xagjirka ah ee raba inuu isagu talada guud ee dalka uu qabsado oo boqol iyo toban milyan u taliya hal meel oga tali way diideen shalayna way diideen maanta aad iyo aad biyadaha kale marka soomaalida waxaad arkaysaa hadda deegaanka soomaalida oo kale madaxda haysata waxay leeyihiin tdf iyo tigree baa nagu soo duway oo nu ka hortegayna oo adisabo ka hortegaynaa waxay iloobeen kursigan ay ku fadhiyaan iyo madaxnimadan hadda ay joogaan iyo wasiiradan inay tdf ka intoshalkeen oo aynan xabasun ogolayn migista oosun ogolayn xaylasaasi oosun ogolayn qof soomaali ah oo wardiya zaliyaa ka badan jira uusan jirin marka ninkii shalay iloobay maanana waxaan ku qiyaasi karaa madaxda deegaanka soomaalidu madax ma aho waxaweyaan waa kirishbeeyo kirishbeeyo oo shaqeeya xabashada weyaan mas-uuliyiin lama dhihi kara hadday mas-uuliyin yihiin maanta waxay abaabuli lahaayeen dadkooda waxayna garab istaagi lahaayeen oo ay xabadda ku bilaabi lahaayeen keligii taryahan abiye axmed iyo axmaaradan isdaba socda isbaysiga dadkooda katalintooda iyo isu keenidda soomaalidu soomaali weynta meel walba ay joogaanba midayn lahaa waxay weli sii daba taagan yihiin ninkan dhintay ay naftu ka baxday ee haddana gurguranayo
سواء نفتك ولي سيقول قرر يا الله ما يا وحمد والله قبنا يا حتى دبر إبراهيم بالجوغ حتى مردو والله قبنا يا كلي المرد إيراني شكري سمسي ديرو أبي أحمد حريق لوس رقورت أمسوك وحكلا سوين ما يا شكي كمتر أنا شكي كمتر برسول شخصيا شكي كمتر أبي أحمد سيدي سدان برسين إل دلدلي استغى يا دمان وتريا كل السعودية لا شغير يقعد يرقصها وديان الصومال المستفيد من عمره كم دقيقة شكي جمع شرو إن هذا عند قد الدر دوره ولا يتوبين والله شك تيديا من لو ذكرها هذا تذكر الصومالياتنا ذكرها كجلين تيديا في كل يوم يجمع جن وحلاقي جلين ومتى بقول كم مليون يتوبي كل يوم بلاقي جلين بكل غير ودور يتوبي كم مليون حوش ده وحاسه سو أبي كورنيل أبي بكمي ده ما دتك كوس لومنا يتي دي إف تكوس لومنا يتي بي إف تأو دتكنا لينجري لأورما هاف بي بالبود مني يعني كن كورنيل أبي أبو مليان أورما عمل جلنا لا يا صدق السنة ودم بسي وأبي أحمد وتلك توبي وعي عمل جل هذا يوم رأي كوا أي بارد أنا بدل كوا ده ملح بدل أقوي أنا بدل أقوي ده أورما ده كمي ده عمل بود مني أنا لين كوا على عدا إلف تأو إلا عدا حبشيو ده وشرب وأنا لوين مال كده مبين لما شو يجي تونا وبميت أرملا اللي اسمه يكون بافي يعني ملايين كر بافي. عاديات. دمبيرة سو وأكو سو قابلة وقت جس سو قابلة يعني وزارة إثيوبيا. تاريخ عصوبة إثيوبيا قبل عمل إسا أنت أوصل سنة كانوا سبمانين. عاديات. هل جف إذا استوى عليها الصومالي ذو عبسلا هيسكت دايان إذا ما ذا كعبسلا يعني الصومالي ذا. wax ay qaban karaan ma jiraan hadii dadku ay hukooda qaataan waxba ma qaban karaan aadiya dadka Itoobiya wadaa oo qarta sida aad igmeel maal ruben TV laga soo deynayo la wiilo yeyay oo TDF ay naxay tagay aadiya waxa cabsida ka baxdo kooda hawta shalaan gacmaha isqabsadaan waxa dhaxdooda hay loobaan isbeddel kan qayb muuqda waa inay ka qaataan oo la arkaa hada loo baahan ee cabta dhinac laga galaa oo weyn gubaysan waqtigiisa dhamaaday aad soo ورحبت أسفلت يا محرمي دستبلاو بقولوا سنوات بهاي سوتها كان دنجقو يدريناو انتو ده حيسا يهي دامر يردكت بورد بان سعونينا عضو بورد مينا يا تقيسي واتك عد قرقاك تقيسي ما انت بورد ما تسار كيسين وحالقو ديكسي دامر بالقو ديكسي من هر كيسا إلى أدساوة من جيجيجا إلى قدي وحن ما اياكو كان ما محارة كوسة مين لاتي ما تجوك تلاقي كود عليه ورأذر بنت أك وحويان قف كوالسيا وناجي سوالسيا حمان تسنو ولا شيء وح حمان تومت كوسة مين هنا قرن كي كوس دونتي بهاي قرن كي كوس دونتي ورعدي ده هوس تذا حتى مالك استسفين ويدت قرن باكوس دونتا قرن كاسي باب ويسو بدله بل بس سفين و تطبات بالسفين وعدد هذا هو ستيد كدا بوك بات سكاركستا تطبات قلبات قرن كيسيدا تيب يرفت وقو هوس دون تي إيا أمت الصومالية أمت أورم اللينة يا كميدها فاشيست أبي أحمد با كميدها إساقو إسكرد إيا نين تاقير سن دولتي ملا زيناوي إيو أمت أورم اللينة إمسا قرن ناكوز جري ورنتل لك بفايدة سبيين wada koor markiisa amaadna arkayna isme dhigaysan afkiina bartay yidhaadeen badriiso yaano ogola afko quraatay in lagu hadlo mana loo ogola 200 sano
kiba manta manta la soo dhigay arad kilo gudihiisa la soo dhigay mililik oo sidoo isagu u yaala sidii daayeerki daaxur gaboobay lagu soo dhigay wuxuu yaalaa guriga ma aragta mustafa cagjir ku jiro mililik baa dhex yaala believe me or no guriga jigjiga ku yaala mililik baa dhex yaala inkastuu mustafa cagjir bada mililik yahay mustafa cagjar tvga isaad mooya meel kale lama hadlo muxuu laadwa wa tvga istaa mililik baa iskale carbalwa kaasa hala hadlo tvya kale lama hadli karayo daadegiiso adan nimanka tplf wanaag way sameeyeen aad iyo aad u fiican iyay sameeyeen madaxa etoobia o dhan iyay u sameeyeen qofka waa in la sheego wanaaggiisa halo asalaamu calaykum haye waa la fiican yahay ku soco haye